ilaahay ay moqtay aniga been ay ugu maan aniga tan sooma en laakiin waa aan furiya sidaa qof aan furiya oo waxay dhawse moogii furiyay en soo tooma kan wax cun indhaha ka markay sax hadaa ta ku dhaaf suu mujeed u qoreeyo marka en waxa la dhigaa walaal qali wax isoo duceeya naxariis saacadihii ugu dambeeyay social media qaybihiisa kala duwan gaar ahaan tiktok amaba sidoo kale facebook waxa aad u qabsaday video uu ka soo muuqday ilyare oo markii ugu horeysay ka hadlay xaaladiisa caafimaadeed alfanaan ilyare ayaa sheegay in iyadoo bilson ay tahay ay nasiib darro tahay maadaama uusan ku jirin ummadda sooman ile ayaa sheegay in uusan ahayn qof soomo waxa uu ile dhanka kale xusay waxa uu yiri ma soomo laakiin saddex qof ayaan maalin kasta afuriyaa waan xanuunsanahay haddii aan soomo indhaha waxba kama arko sidaa daraaddeed ayaan cuntada u cunayaa buu yiri ila ayaa ka codsaday ummadda muslimiinta gaar ahaan ummadda soomaaliyeed meel walba ay joogaan in alla subxaanahu watacaala ay uga baryaan caafimaad taam leh ile ayaa muddooyinka ugu dambeeyey ku xanuunsanayay magaalada nairobi alfanaan ilyare ayaa waxa uu mar video uu soo duubay kaga hadlay arrintan uu sheegay in madaxa ay uga taalo buro sidoo kalena xilliga qaboobaha ay aada ugu soo kacdo alfanaan ilyare ayaa daaha ka qaaday markii ugu horreysay in uusan ahayn qof soomo sababo la xidhiidho xaaladiisa caafimaadeed dadka aadka ugu dhow ilyare ayaa marar badan sheegay in ilo uu qabo ama madaxa ay uga taalo buro sidoo kalena buradaasi mararka qaar ay kusoo kacdo quraansaar la geeyo ile sidoo kale ile waxaynu maqalnay in madaxa buradaasi uga taalo haddii energy la-aan uu dareemo ama maskaxdiisa xilliga uu baahan yahay dhibaato aada u weyn ay soo food saarto waxaana laga yaabaa sida uu isagu sheegay in aragga ay si toosa u saameyso ama xanuunkiisa uu aragga saameyn uu geysto allaha caafiya ilyare waa qof mar weliba jecel runta waxaynu ognahay in aynu ku xusuusanay ilyare inuu yahay qof mar weliba juhdi iyo dadaal ugu jira sidii uu korin lahaa caruurtiisa sidoo kale ile ayaa dhexda u xirtay sidee barbaarin wanaagsan uu siin lahaa awlaadiisa mar weliba social media ayuu kala soo muuqdaa caruurtiisa waxaana mararka qaar uu sheegaa sababaha ugu weyn dadka marka ay weydiiyaan sababta uga bixi lahay fanka in sababta ugu weyn arrintan uga hadlaya ay tahay maadaama fanka uu isagu uga raadsanayo nolol maalmeed iyo qutulyoon awlaadiisa iyo mas-uuliyadda isaga saaran owgeed waxa uu sheegay in isaga uu yahay qof markaasi fanka siyaabahaasi ugu jiro maadaama uusan wax soo baran sidoo kalena xooggiisa uu ku shaqaysto sidoo kalena dhankaasi uu u adeegsanayo fanka ile marar badan waa uu ka hadlay xaaladiisa caafimaadeed laakiin markii ugu horreysay waxa uu daboolka ka qaaday in uusan ahayn qof sooman waxa uu sheegay in soonka uu yahay wax wanaagsan sidoo kale waxaynu ognahay in soonka uu ka mid yahay shanta tiir ee islaamka hase yeeshee haddana ile waxa uu sheegay in allah subxaanahu watacaala uu ka dalbanayo ama ka baryayo in uu ka samata bixiyo xaaladiisa caafimaadeed islamarkaana caafimaad ugu dabaalo ilyare ayaynu ognahay in aynu ku xusuusano sheekooyinka xaraabaha iyo sidoo kale waxyaabaha shacatirada oo inta badan baraha bulshada uu aada ugu faafiyo alfanaan ilyare ayaynu ognahay inuu ku nool yahay magaalada nairobi sidoo kale uu mas-uul ka yahay caruur uu isagu sheego in alla subxaanahu watacaala ka sokow mas-uuliyadeeda ilmahaasi isaga ay saaran tahay alfanaan ilyare ayaa wayadan dambe aanu social mediaha sidaasi uga soo muuqan marka laga reebo facebook oo muuqaalo dhowra uu dadku kula wadaagayay hase yeeshee ilyare ayaa u muuqaday ama saacadihii ugu dambeeyay mumdooyinka ugu dambeeyey mid aanu sidii hore heese kale gedsan baraha bulshada sidaa dadku ay uga barteen ba aanu kusoo bandhigin ilaa ayaa muddooyinka ugu dambeeyey aan wax heesa soo saarin waana sababaha dadku ay isku weydinayaan xaaladiisa caafimaadeed iyo waxaa kusoo kordhay iminka ilyare ayaa waxa uu ummadda muslimiinta ka codsanayaa in alla subxaanahu watacaala bilson aynu ku jirnaaye aynu alla u barino ile in alla subxaanahu watacaala uu caafiyo xanuunkaasina uu alla ka qaado soonku waa caafimaad dadkuna qaar waxay qabaan in ile ay usoo jeedinayaan inuu soomo maadaama soonka uu yahay caafimaad sidoo kalena uu yahay rukniga saddexaad markaasi arkaanta islaamka soonku waa mid ka mid a arkaanta waaweyn ee islaamka waana wax qof markaasi muslim ahi laga doonayo marka laga reebo dadka bukaanada ee xanuunsan
in ay isku dayaan in soonkaasi ay ka faa'iideystaan. Haddaba fadliga iyo faa'iidooyinka bisha barakeysan ee Ramadaan iyo in soonka uu ka mid yahay tirarka Islaamka waynu ognahay, waana fursad sanadkii hal mar soo marta dadka muslimiinta. Diinteena Islaamka bisha soon aad iyo aad ayuu karaameysay, waxayna diinta geysay bishani boos aad u weyn. Bisha soon waa bil lagu tarbiyeeyo nafsada, loogana dhahiiriyo waxyaabaha xunxun, sidoo kale waa bil dulqaad leh, maxaa yeelay qofka inta uu soomay yahay wuxuu dareemayaa oon iyo gaajo. Oonku waxauu qofka barayayaa dulqaadka iyo wixii nafsadiisa ay jecleed oo dhan, oo uu ka tegayay isagoo aaminsan in alle dartiisa uu soomay yahay ajirna uu xisaabsanayo. Sidoo kale gaajadu waxay qofka baraysaa in qalbigiisa uu qushuuco oo waxyaabihii shahwaadka ahaa qofka uu isaga tago. Sidaa daraaddeed dadku waxay leeyihiin iilow waxa aynu kaa baryaynaa oo aynu kaa codsanaynaa inaad isku dayda inaad soonto. Inkastoo isagu uu sheegayo in mar allaalla marka uu isku dayo inuu soomo in indhaha araggiisa uu aada u daciifaya ama uusan waxba gebi ahaanba ka arki karin indhaha. Sidoo kale ilo waxauu leeyahay xanuun aad u daran ayuu dareemaya, sida uu isagu hadalka u dhigay. Haddaba waxaynu ognahay Ramadaanka in la furo albaabada jannada, cirka iyo sidoo kale dhulka. Waxaa la furaa albaabada naxariista, waxaa la xiraa albaabada naarta. Siyaabahaasi awgeed ayaynu ummadda muslimiinta uga codsanaynaa in ay usoo duciyaan walaalkeen Soomaaliyeed ii la yare, in alla subxaanahu watacaala uu isagu caafiyo. Waxaynu ognahay in soonkani dad badan ay ka faa'iideysanayaan. Siiba tobanka dambe iminka aynu ku guda jirno, waxaan ku jirnaa mid ka mid ah habeenada ka qeyrka badan kunka bil ee la sheegay in ay ku jirto tobankan dambe. Hase yeeshee, haddana fadliga bishaasi awgeed waxaynu ummadda u weydinaynaa ila yare in alla subxaanahu watacaala caafiyo, sidoo kale alla subxaanahu watacaala uu caafimaad degdega ugu deeqo. Ila yare waa qof markaasi ummadda ay uga baratay runta, mar weliba noloshiisa ayuu ka run sheegaa, wax weliba noloshiisa ku saabsan ayuu dadka la wadaagaa. Isagoo aan faaninin ayuu xilliyo badan waxa uu ka taariikhiyey marxaladihii uu soo maray. Inta aanu fanku soo gelin, waxa uu sheegay in dhibaatooyinka gidsan uu la soo kulmay. Ilaa ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in duruufta ay ku qasabtay in uu isagu fanka kusii jiro. Waxa uu sheegay in fanka siyaabaha ugu jiro ugu weyn ay tahay in qutulyoon uga raadiyo caruurtiisa. Marar badanna social media aynu ka aragnaa isagoo waqti la qaadanayo kana farxinayo ilmahaasi aabaha u yahay. Ille waa qof aad iyo aad u wanaagsan, alla subxaanahu watacaala ayaynu leenahay allow ha ku caafiyo. Sidoo kale muuqaalkiisa ayo dadku aad markaasi uga garan karayaan ama laga aqoonsan karaa xanuunka uu dareemayay iminka. Waxaanu ognahay in ille marar badan uu soo bandhigay xaaladaasi caafimaadeed. Hase yeeshee, haddana dadka qaar aysan aaminsaneyn waxa uu ille sheegayo. Haddaba waa soone ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda muslimiinta, waxaynu ka codsanaynaa qof walaalo qofka jecel in walaalkeen uu alla caafiyo, islamarkaana caafimaad ku rajeynayo. Qeybta commentiga ayaad faalladaada inoogu soo qoreysaa adigoo halkaasi duco iyo sidoo kale qoraal bogaadin iyo dhiirigelin hawada u marin doono ila yare, iyo markaasi ummadda muslimiinta dhammaanba iyaguna dhambaaladooda halkaasi inoogu soo gudbin doonaan. Videoga maanta halka ayaynu ku ekeynaynaa dhegeystayaal iyo daawadayaal. Haddii aad jeceshahay muuqaalkani muuqaalada kale oo aad ku faraxsan tahay inaan idin soo gudbino muuqaal weliba oo ka hadlaya nolosha dhabta ee Soomaalida, fadlan subscribe ta nagala baqiili. Sidoo kale lagaray muuqaalkan waxaad isku daydaa in sidoo kale haddii ay tahay markay koowaad ee aad soo booqanayso gambalaalkan aad furato si aanay kuu sheegin muuqaalada halkan aan ku soo gudbino. Mahadsanid.